asalaamu alaikum waraxmat ullaahi tacalaa wbarakaatu ku soo dhowaada su'aalaha kabasho waa xilqadii labaad su'aalaha aadka u soo noqnoqonayay waxaa ka mid ahaa su-aashan o odhanaysa sidee ayaan u aqbalaa diidmada ama waxaa rejecthonka loo yaqaano in shaqo lagu diido in xidhiir qof aad jeceshahay uu kaa diido sidii aad waxu rabtay in asxaabtaadu isu kaa gurubaystaanoo dareentid in layska kaa fogaynayo lska kaa dhex saarayo ama lagaa sirqarsanayo amaba sidaadaba aadan qayb ka ahaan karaynin gruubka asxaabta ama dadkaad soo uda korteen allahuma salli ala sayidina muxammed asxaabtu ha noqdaan kuwo ka baxsan goobaha aad wax ku barato ama faamilkaaga kas waxa jira dad badan uo faamiligooda dadka ay islaa leegyihiin ama ay isku gruup eg ka yihiin

kolkaad aqbalaad ka weydo dadka aad jeceshahay ama aad danaynaysid aqbalaadaad ka weydid fursadihiiaad naawilaysay amaba si ruuxiya dacooyinkiaad intbadgaaakuutaagtay man muqa ximadaadabasamaraasnaftad ay dareeso waaadareeada ka dhasha markaayycologgrejectin aadiidmada ku qeexa si haddaba diidmada aad ula dhaqanto waa inaad leedahay diyaargarow maskaxeed iyo qorshe dareemeed qorse areemdr diidm kula soo gudboonaato adduunyaad joogtaa qof ku jeclaada iyo qof ku naca qof ku xaasida iyo qof ay sheekada suukiin baxdo oo ku garabgalaa qof alahuma sall alaa muxamed sla jaanqaadaan yo qof ku jirdiida intaba waad arkaysaa fursado farabadanood u aragto inaad u qalantid oo aad maskaxdeedii iyo fahmkeedii iyo katala bixinteedii iyo waxkaqabashadeedii inaad leedahay aad u arkaysay oo ama dad haku diidaan ama si kale nasiibad gu yeen edd ayaa kusoo mara naftad mar bad sweinaaainbadan didmadu waxay sababtaa waaydhao social paine ama xanuun maaragtay kaasoo wajaha dhinaca bulshayntaada waxay kaloo saameyn ku yaalataa naf araggaaga iyo kalsoonidaadaallahuma salli alaa maxamed si haddaba aynu nafsiyan ugu diyaargarawno probabilitiga ama suurtagalnimada in diidmu ay ka hor iman karto istraatiijiyadahani waa kuu ka caawin karaya marka ugu horeysa waxaa muhiima marka ay dhacdo diidma markay dhacdo ma, marka ma qofa ku diido ma fursadeha ku diido ma asxaabtaadua ku garbiyaan daad dareemaysid in lagu diidan yahay kow kolkaad la dhaqmaysid indhaha aad ku eegaysaa waa in ay noqdaan indho sideen wuga qaban kara sideen wx uga qaban kara mahay inay en noqdaan indho ah aniga weyaan problemku

intan fahmo aan waweyan uga xuub siibtaa dareemada ah inaan anigu nafsadayda tuhmo in dhibto a aniga itaalo ogo waxaa keliya ee aad maamuli karto ama aad maarin kartaahi waa dareenkaaga iyo falcelntaada maa waadadk kale kasobaay faawtskagalmiqoadja ka aboon in aad maaraysid dareemahaaga ku aadan waxa markaa dhacay because waxba kama qaban karayso qofkani siduu u dhaqmay iyo wuxuu sameeyey iyo waxa isaga kasoo fulayay waxaad keliyaad wax ka qaban kartaa waa adiga waxa kaa soo fulaya adiga waxa kaa soo fulaya n waxaa kaa soo fulaya in aad indhaha ku eegtid ah sideen waxalaa waxa aniga iga soo fulayay iyo sidan ula dhaqmayaan baan u wajahaya diidmada igu dhacday waxay kaa badbaadinaysaa haddii perspectiveka ama aragtida nololeed aad yeelatid markaad la dhaqmaysid diidmada in aad uga fal celisid diidmada qaab negative ah ama taban

waxaa ka caawin kara horta inaanu ogaano dhibtani xagay ka timi qofka yaa diidmada samyey auddahhaoodarnagu jir diiday taasiwaa naada aa inay ku cadaataa waa inaadan dembiga saarin naftaadi bicas wax adiga ka yimi maaha diidmadaasi waa inaad saartid ciddii lahayd responsibilitiga numbe arrinka labaad waxa weeyaan inaad ka fikirtid imise hab ayaan ula dhaqmi karayaa diidmada ilasoo gudboonaatay obtions kaagi markaa inaad isi miisaantido midbadhinacaad ka eegtid saddex in obtionskaas ku hor yaala aad miisaantid faa'iidooyinkooda iyo khasaarahooda afar in aad sii kala doordooratid waxaa la yidhaaho allahuma salla calaa maxamed obtions kaas ka bacdina ka aadsleedahay kaasaa ugu qumman inaad saa u feel celisid ba ugu qumman inaad kala soo baxdid inaad kala soo baxdid taa markaad ka soo gudubtid afartaa talaaba ugu horeeya aad qaadid arigka kuxigaa wuxuu noqonayaa markay diidma dhacdo in aadan kali ku ahaanin dareemada ka dhasha diidmada oo aad yeelatid waxaa la yidhaaho social support inaad heshid cid ku caawin karta caawimadu ma aha in sidaad dareensan tahaywaaguadareemo lakin marar badan waxay noqon kartaa weji ah inay jiraan cid aad la qaybsato amaadgawaranto wxidhaca wixii dhacay bani aadamku waa noole bulshaawiah bulshadu way iskudul nooshahay maha dhaqaal ahaan iyo caawimadakallan dareenaaatwa hmrka inaad social connection leedahay in ay jirto cidaad kala hadasa maaha inaad kolkiiba xanuun baabiye degdega aad samaysatid usaalaan hadii xidiid kalgacalu ka burburayoo kale inaad kolkiiba waahawku trahid m kale ad xiiilshid ood kalacal aljacayl ale yo filmaan kale aad waan gudagashid maya xanuunku markuu dhaco sbecal xanuunka diidmadu markuu dhaco waxaa fiican qofku intuu la fadiisto in uu xal u raadiyo cid aad kala hadasaa jirtaa bani aadamku waanolo aad yo aad ajiibu ah dad fara badani way soo mareen diidmo way soo mareen qabjab w so marnraaaoo dadka inaad la hadashid oo aad isweydaarsataan xog ku saabsan arrinka markaa ka gubaya xilqadeenna diedmada ahi wuxuu kaa caawinayaa aragtidii ahayd keli inaad ku tahay waxani inay meesha ka baxdo o o aad dareentid io bani aadamka kula midka ahi ay waxaanoo kale maraan inay waxaanoo kale maraan n waxa fiican markaa cidda aada

waxay kaloo kuwa fadudaynaysaa marar badan dadka exbertiiskaa yani aqoonta u leh dareemada adag ee iyagu maray maraaxishan ama og cid ka logu martay

maaha inaad naftaadii hoosaysiinaysid ma comparison khaldanaad sameynaysid laakin ad leas waxay kaa caawineysaa perspective ah in cid kasta ay diidmadu ku dhi karto inay ku dhici karto so-aasha waxay noqonaysaa marka haddaanan lahayn cid saasoo kale aan ula sheergareyo diidmada igu dhacday maxaan sameeyaa waxaad samayn kartaa adiga oo aan la sheergaraynin ama u sheegin ditalk xogtio damaystir siawalaan qofk uarn ayaad hadana waaad ka helysaa waaaiaadaren bulseed inaadala iliyada diidmada dareesd inkaayame d k dia asaabtd ayu garbiean aadan l k noqonin waxa la yidhaaho dareemada negatifeka ah taas waay ka yarnsaawaaao iselkaambigii faraha badnaa iyo cidladu ay keenaysay allahuma salli ala sayidina maxamed waxaa layidhaaho dad farabadani marka aad dhibtaada u sheegtid waasaaswaaasa dhacay qabi waay ka caawinysaa inay ku warsato oo kst wdee ladaee ayye dabtna culayskii aad ula tagtay

إنه له هذا إن تاس وأتس، تلعب كل أو كع وينكر الساهي، واحد تحي، إن واحد رمي سيد، هو اللي بقى المقع وبحسد، إنه المقع وبحسد انه waxa la yidhaaho magacu bixinta waxaa dareemaysad iminka waan cadhaysanahay iminka waan murugeysanahay iminka dayac gudeed baan dareemayaa iminka aniga is <muchas> canaananaya waxaad moodaysaa inaan dembigiioo dhan anigu aan si saarayo inaad magac u bixisid dareenka waxay ka wa qaadaysaa awoodii gudahaaga ku haystay ee maskaxdaada boosas fara badan kaga qaadanayay mar kasta oo dareen negative oo gudahaaga ku jira aad magac u bixisid waa mar kasta oo aad adigu awoodii maamulistiisa la wareegtid aada adigu la wareegtid adoon is canaananaynin adoon farta isku fieqaynin mowdkaad gasha ha noqdo inaad observe mowd gashid oo aad wixii u fiirsatid oo dareenka aad la fadhiisatid oo aad qortid oo marar badanaad ku dhawaaqdid ooad muraayada la hor istaagtid waxaasi waxaasiy waxaasi waxaasan dareemayaoof مركله واحد وبدل كرت هدوعه إلى بندريمية تاك دري بندريمية إدلان دريمية طيع بندريمية وقال لي أقول أنا بندريمية ضعف في تشلع بندريمية وليسكن يوحنا بندريمية إلهو هو القاد وهل يجنقو حكمة يكلارتي يفهم دراطة E ic si oo aan waweyaan xaaladan imnka ku jiro kaga baxo darii sax io fur wax kasta oo aan waayay waxaas diidmada aykaga dacayaawdeedna waadigu bdsaa w ka khayrrnad awooa ereg aad adeeg si dareenki ao culaysyadii gudeed a aykaaga aaan waxaa la yidhaahoo arin kale ku caawin karayaa waxaa weyaan in aad experiencekii xaaladda makaa dhacday ee diidmadu ay keentay a kaaga tagtay in naftaada marka aad la lafa guraysid ee aad isla fadhidid ead dib u eegaysid ee dib u akhriyaysid in aad atid yani approajkaaguu noqdo qof si raxmad leh nafsadiisii ula hadlaya ina self compassion lahaato si raxmad leelad naftaada ula hadashid waxaad ogaataa naftaadu xiliyada ay diidmada ama rejectionka ay dareemayso inay jilaac fara badan dareemayso soo adiguna jilaaciy ha ugu sii darin inaad ku joogsato isu aqilceli mar badan dareenkaaga dhegayso waan dareemayaa inaad waxay axay waxaad dareemaysa adag isku dhey maaha wax غريبة إنه قفكو نفتي سلا شاك هستو ويساقو عقل عليو ويساقو مال انتي ساقو رحستو ويساقو درين كي ساقرو ويساقو وحوين إلهي سبحانه وتعالى لها الله Self compassion نفتني أماني كوتا أماني دو حوين أريد عليس كين نوليد باتشرة وإن آذان أدوغن عليس كلا أو دير آذان نفتادي آذان وإن النقطة ساحي دو وإن نفتادو لا دحي

waankasaamaxay naftayda waxaan soo dhawaynayaa ogaalkan cusub iyo aragtidan iyo fahmkan iyo qaangaanimaaraad silahadlaysid inaad si wanaagsansulaadshid waaaka caawin kar aaaqof katoaomarmalayo qof baa jiro aad jeshahay walaalka walaashaa saaxiibka saaxiibadaa habarodaaga in adeerka qofkaad dugsigooda dhigateen iskuulkooda dhigateen oo markuu dhib kuula yimaado sida ugu kalgacalka badan aad u dhegaysatood u talac siisid marar badan waa inaad maqaamka naftaada dhigataa marka aad ka saaraysid xaalad cakiran oo markaa ay gashay dareen ahaan ay gashay dareen ahaan waxaad ogaataa in aadan dareemadan cakiran keli ku ahayn oo beni aadamka oo dhan yar iyo weyn wadaad iyo wabiin rag iyo dumar muslim iyo gaal ay maraanaaculeyswayarnnoloshu marka ay ku dhirbaaxayso culeysyadu ay ku manaan ma sii wargeliso mra ay wa dhacaan marka mar kasta maindsetkaagu waa inuuna noqonin victim qof ah oo dhibano ahoo darbaaxadarada kudhacdaba an oo raan kasoo kaban karin mar walba waxaa muhiima siday wax u dhaceen inaad u aqbasid u qaadatid yes diidmadu way xanuun kulashahay way ku dhibaysaa qiimahaagii nafsadaadaad u haysayba marar badan maragta ay daah sudaysaa kaa yar qarsoonaanayaa kalsoonidaree ku imanaysaa na mar walba waxaad ka fiirsataa qaabka aad ula dhagmaysid ama aad uga falcelinaysid marka ay diidmadacdo naftaadyana kuga hagin inaad aitntid inaad caowtid inaad meel lda exerienkag aad kaga hadashid inaad naftaadi ceebaal cusib aad usii horseetid iyo in aad iskaliyeysid oo wax weyaan aad isolation aad isku ridid oo dadko dhan aad ka goodid oo naftaadii aad dayacdid cuntadaadii aad dayacdid hurdadaadii aad dayacdid caafimaadkaagi aad dayacdid imaaniyaadkaagii aad dayacdid mar walbo ao muhiim inaad ka fiirsatid qaabka aad uga falcelinayso markii diidmo kugu dhacdo isku day in aad heshid dad saxa oo kugu garabgali karaya xaaladan aad markaa ku jirto inaad kala hadli kartid inay kaa tala siin karaan inay -ka atleas aday talaku siin karean xataa ay ku muujiyaan inay ku garab joogaan -so -so -ga -ga -e iroacodhw w aadaeeenlar marad jmans laftarkeeda energiga negativeka kaa baxaysa waaeajir ahaan isaga saar -sa -sa socod ku saar qoraal ku saar عبادة إيا وحوية تهليل كسار قف قديسة لصعود نقو مرول بن النفطة أو الدبري وكالقع البدنو وشعيل بدنو ودبع سنو أرنكو كو بينو بين وحوية وحكو إيجي ساين النقو إن, إن عنان إيو على يس على سشو إيو إن النقضان إندو دونية إن أي نفطة كساران حالة عكرا ترينهان إي أي u jirto diidmada ama rejectionku waa shay tabiiciya ma qeexaan qiimigaaga iyo qofnimadaada iyo aqoontaada iyo imaankaaga iyo waxa weeyaan karaamada aad leedahay waa wax dhaca ocasel inay adiga kugu xirhan yihiin markaad kala saar dhacdo noloshaada ka dhex dhacday oo ku soo wajahday iyo cidda aad tahay qofnimadaada imaankaaga kalsoonidaada ahaanshahaaga waxaad ogaatay inay marxalod tahay oo aad ka gudbayso